أنا وحال هذا بشير بلعي oo ka yimid magaalada Kismaayo markaan muddo dheer aan jabnaa muddo 2012 bishii koobaad yaa beerley baan ahay oo yaa kanaal ku jabay kanaal baan ku dhacay waan ku dhex jabay habeen yaan isbitaalka imid qalliin baa la iigu sameeyay qalliinkii birihii hore ee dhaacaanka waday wal iga bixiyay waxa la ii galiyay sin kale oo caag ahaan oo antibiotic wadato si loo daweeyo infectionkaas loola dagaalo infectionkii muddo la dagaalayay markay bogsatay 2020 yaa qalliin la ii sameeyay biraa la ii galiyay hadda waxaan joogaa 2 bilood birihii la ii sameeyay markaan joogo 14 bari qiyaas ahaan yaan kacay hadda waxaan ku socdaa hal ul baan ku socdaa xanuunna male marka alxamdulillah isbitaalka iyo dhakhaatiirta aan u imid si fiican bay ii soo dhaweeyeen waa isbitaal kalkaal alxamdulillah ilaahay baa mahadsan iyaguna ay ku mahadsan yihiin dhakhaatiir fiican iyo shaqaale fiican yaan meesha ugu imid oo qiyaasahayo isbitaal kale haddaan tago inaan ka helin caawimaadda aan ka helay isbitaal kalkaal waxaa inoogu yimid bukaan lagu magacaabo Bashiir Bilaciye kana yimid Kismaayo bukaanka oo in muddaha ka cabanayay caabuq fara badan oo sintiisa ka socotay markaan history fiican ka qaadana waxa inoo sheegay sinta midig inuu ka jabay dabadeedna qaliin isbitaal kamid ah loogu sameeyay dalka oo qaaday wax loo yaqaan osteomyelitis ama caabuqa ku dhaca dhuuxa ama bone marrow-ga dabadeed isbitaalka markuu inoogu yimid waxaan sameynay raajaan u dirnay waxaan ogaanay in qaliinka loo sameeyay oo caabuq iyo waxyaabo kale jiray ama case-ka in maartna hal infection badan uu jiray waxaan sameynay in aan qalabkii ka bixinay aan u sameynay wax loo yaqaano osteomyelitis clean washing system waxaan nadiifinay dhaqnay caabuqii oo dhuuxa xagiisa ahay alxamdulillah markii aan nadiifinay caabuqii iyo waxyaabihii kale waxaan sameynay inaan dib hadana aan ugu sameyno wax loo yaqaan hip revision oo ah sintii inaan dib ugu celino oo qalab fiican aan gelino alxamdulillah bukaanka hadda uu inala joogaa uu caafimaad qabaa lugihiisa ku soconaya